ان مخان كودا اسكو انترنين كريان ولي بنا انغونا انكو قبان قابين كرنو ان ترتنده عالميغا انكو قبان كرنو او تاسي انغا فرصت نو تهي ان مخان كودا او دليرتان توسنو سياسه وناكسن مدحوينو حق دلينتا يو سبورتيكا كقبتو ان ومشروع غوري ماها ان دوان وانغا فرنه هيد كومبلكسيغي ان بلبلاء او سعودي غونا فينانسي taasina waxaan ku tusaysaa in ay wadanada kale oo asxaabta oo in ay aaminsan yihiin siyaasadda madaxweynaha aan madaxweynaha Djibouti oo taasiba maanta aanu aan mareeyina oo dhalinyarada reer Djibouti yaani ay ka faa'iideysay aad iyo aad baan ku faraxsanahay mashruucani teleg bu socon doona mashruucani waxaan imika shirkadii maanta dhagax dhigi waka aan ra'iisul wasaaraha dhigay aan haddii shaqada bilaabmaysa aan insha Allahna si degdeg aan yaan ka rajaynaa in shirkaduna hore ugu dhameeyso si dhalinta reer Djibouti inay si uga faa'iideystaan qorshaha maalgelinta ayaa door ka qaadanaya qorshaha waa sanduuqa Kuwaitiga weeyaan waxa bixiyay aan maxan ku dhahaa oo financeey aan maxan ku pisinkani iyagana aad iyo aad baa ugu maasantii man kanare waa ka ra'iisul wasaaruhuna iyagana aan maxan ku dhahaa mahadnaq oo weyn yaani iyagana u celiyay aan waadanagu noo diwaan ku faraxsanahay waxaan iyagu u bixiyeen waa walaaltinimada labada wadana Djibouti iyo Kuwait ba ka dhaxeysa weeyaan oo taasina de madaxweynuhu Ismaaciil Margeelle oo aad iyo aad uga shaqeeyay badasha de waad aragteen Djibouti waa kubadda cagta marka laga tago waa sport weyn anuu say ila tahay ugu weyn oo reer Djibouti maxaan ku rahay praticeeyaan waxayna maanta de nasiib noo noqonaysaa inay mar walba badal dhalinta reer Djibouti waxay on dikape ka hayeen waa pisinkino kale maanta alxamdulillaah wadan waxaan nahay maanta sportku uu horumaray tanina waxayna de dhalinta reer Djibouti waxayna u faa'iido noqonaysaa inay haddeed isku diyaariyaan tartanada caalamiga marka ugu hore de pisine yar iyo badda umbe de isku diyaarneen haddeed de meeshii ugu fiicnaad oo meeshii ugu wanaagsaneed oo pisinkana waa ku caalamiya weeyaan markaasna de insha Allah waxaan ka sugnaaday inay saan oo kale saaku kubadda cagta iyo sportada kale maxan ku orodkaba says and natation gonna de insha Allah dhalinta reer Djibouti na de kalinta hore soo igmaadeen aduun ama sentin insha